أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا إنما المؤمنون قلد مؤمنين تا الذين قلدوا أم وآمنوا رمي بالله الله ورسوله رسول كسر رمي. وإذا كانوا مركاي هاتو معه رسول وإذا كانوا مركاي هذان معه رسول كوبل جوجو على أمر أرن دوشينا كول جوجو أرن كا أو جامعين أيوه لم يذهبوا أن تجينين حتى يستأذنوه إلى يفسح ويديستان إن الذين قلدا يستأذنون كفسح كويديسان أيو أولئك قلدا سي الذين قلدا ويؤمنون وي الرومين بالله الله ورسوله رسول كيس faidaa ista'danuuka marka ay fasax ku weyddiistaan libacdi shaanihim arrimahooda qaar ka mid a fa'dan u fasax liman shi'ta minhum qoladii aad doonto waastakhfir lahum ullaha ilaah dembi dhaaf u weydii ina allaha alle hafuurun mid dembiga dhaafeen raxiimu naxariisto weeye aayadda ee suuradda ilaah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku khatimayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ummadda uu ku leeyahay qayb ka mid ah رسولك بوص وصف أيولي هاي عليه الصلاة والسلام وصف وحوية وابن آدم وابن آدم سيدا عن آدم وقو أبتر آدم كو, آدم كو آبترل عربة هاشمية أبتر سنو أبتر ل عربا قرشيا هاشميا أبتر كيس اللي يقانو كو أبتر نبي الله إسماعيل نبي الله إبراهيم بلا شك بني آدم وي wasfiga labaad uu leeyahay waxaa weeye bini aadamka kale caadigaah wuu ka sarreeyaa wuxuuna kaga sarreeyaa rasuulnimada karaamada ilaah uu siiyey subxaanahu wa tacaalaa ee diinta lagu soo dejiyey weliba bini aadamka uu ka sarreeyo waxaa ka mida ambiyada kale ambiyada kale oo dhan marka laisku daro wuu ka sarreeyaa waxaana tusinayaa ambiyada ee nabi kasta qoladiisa ayaa loo diri jira u rasuul u ahaan jiray nabiyullaahi ambiyada waaweyn waxaa ka mid a owlulcasmiga nebiyullaahi muusa in badanna ilaah qisadiisa uu ku soo celceliyey qur'aanka aadna u jecelyahay rabbi subxaanahu wa tacaalaa nabi muuse oo derajadaa leh ilaah wuxuu ku amar ku siiyey an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur qoladaada ayaad rasuul u tahay reer bani israa'iil reer bani israa'iil kele ayuu rasuul u ahaa nebiyullaahi muuse amaa nebiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaah wuxuu leeyahay qul yaa ayuhaannaasu inii rasuuluullaahi ilaykum jamiican bini aadamkaoo dhan ayaad rasuul u tahay bal bini aadamka keli maahae xataa jinniga ayuu rasuul u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam taa macnaheeda waxaa weeye ambiyada cidda uu ka deraje sarreeyo aaayay ka mid yihiin bini'aadamkaoo dhan ayuu ka darajo sarreeya sidaa macnaheeda wuxuu noqonayaa xuquuqda iaaumaddarasuulka ummadda uu ku leeyahay dee cid kuleh lama arko oo bini aadam ah xaqa ugu horeeb ee bini aadam haddii aad tahay lagugu leeyahay waxaa kugu leh alle subxaanahu wa tacaala oo xaq alle ka sarreeya ama la siman ma jiro xaqa ugu horreeya allah kugu leh xaqa xigaana rasuulka ayaa kugu leh calayhi salaatu wasalaam waalidiintaada iyo caruurtaada iyo oqoladaada iyo waxaasoo dhan gadaal bay imaanayaan hooyadii ku dhashay ee ku soo korisay waxaa ka xaq sarreeyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal hooyadaa iska dhaafee naftaada naftaaduu kaa xigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xaqa ay naftaada kugu leedahay kana isaga uu kugu leeyahaa ka sarreeya annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim sidaa macnaheeda waxa weeyaan rasuulka meesha ay dhibaato ka soo gaari lahayd

waa qofka rasuulka marka uu la joogo isla markaana arrin caam ee la hayo oo de ummadoo dhan arrin u dhaxeeyo la hayo qofkaasi inuu iska tagoo danihiisa u raacdo ma suuroobi karto mu'minnimadiina way baabbi'i ee qofkaasi mar hadduu rasuulkana la joogo arrin caam eena la hayo waa inuu ku adkaystaayoo rasuulka la joogaayo arrinkaa caamkaa uu dhinaciisa ka gutaa arrinka cab wuxuu noqon karayaa jihaadka iyo dagaalka wuxuu noqon karaa shuura iyo in la wada tashanayo o ra'yi loo baahan yahay wuxuu noqon karayaa de isticaano dad in loo kaalmeeyo u baahan oo kaalmadooda loo wada fadhiyo yacni waxay noqon kartaa arrin muxuu ahaa mu'miniinta u wada dhaxayso arrinkaas oo la hayo qofkaa rasuulka la joogaa inuu ka tago oo danihiisa ka raacdo laa yajuus wax bannaan maaha alla ilihi hal maraa loo ogol yahay qofka dan adag haddii ay hayso isla markaana rasuulka uu fasax weydiisto oo uu yidhahdo rasuul allow dee dantaas adagaa i haysaaye de inaad i fasaxdaan rabaa qofkaa fasaxa marka uu weydiisto rasuulka khiyaar buu leeyahay waajibkuma aha inuu fasaxo khiyaar buu leeyahayo hadduu doona wuu fasaxi karaa hadduu doonana wuxuu dhihi karaa may demaa laguma fasaxay waa lagu baahan yahay labadabaa u bannaan tahay weliba khaasatan qofkaa si gaar ahaaneed haddii loogu baahan yahay dee inaan la fasixinayaa imaani miidaal arrinta meesha lagu hayaa dee arrin uu keligii ka talin karo weeye ama ka warqabo ama samayni karayo dee in la fasaxaba ma aha markaasi haddiiba la fasaxo oo rasuulka uu fasaxo arrin caame iyadoo la hayay qofka dantiisa meeshaa ku soo qaade waxoogaa liidnaan kama maqna dantu si kasta ha u weynaato ha la fasaxo haddana waxoogaa hoosu dhac waa jira hoosusdhaca u sameeyey qofkaa dartiisa yuu ilaah wuxuu leeyahay ilaah dembi dhaaf u weydi qofkaasi nnwaxay tusini qofkaasi waddadii fiicnayd iyo aadaabta sidii ku habboonayd waxoogaa inuu garab maray si laga wanaagsan yahayna uu sameeyey markaa istikfaar in loo weydiiyana munaasib uu ku yahay waka إنما المؤمنون قلذا مؤمنين الذين قلذي ويا آمنوا رمي بالله الله يا ورسوله رسولك سر رمي وإذا كانوا مركي النقضان أهذان كائنين معه رسولك كبل لجوه على أمر أرن درتين أول جوه أرنك أو جامع كل من يوم مؤمنين تا سكين يوم دنقا لم يذهبوا أن تغيينين أن دنتو ذا آذينين حتى يستأذنوا إلى فسح ويدستانه رسولك إن الذين قلدا يستأذنونك فصح كويدي سنيو أولئك قلدا الذين قلدي وي ويؤمنون منون بالله الله الله ورسوله رسول كي سب فإذا استأذنوك مرك أي فصح كويدي استان لبعض شأنهم أرمه هذا قار كم أي فصح كويدي فأذن أفسح لمن شئت قفك تو منهم قلدا واستغفر ذم دافن أويدي اللهم قلدا فصح كويدي الله إله ذم إن الله ألا غفور بالذنب قد رحيم النحر يستوي لا تجعلوها كي يلنا دعاء الرسول رسول كي تانكي بينكم نحدي إن حال وكسو جي هيك الدعاء بعضكم قارك إن يردنا بعضا قارك كلو يرو قد يعلم الله ألا وجه هاي الذين قلدا يتسللون دمري منكم حال يديك يديك مديهين لواذا حال يهمكم إسقرين يو فليحذرها عبصدين الذين قلد يخالفون خلافه عن امره رسولك امرك ان يصيبهم قلد ان يكون عضو هكبقين فتنه فتنه او يصيبهم اما او عذاب عذابك عذاب واليم اذكر كان حق رسولك ان يكبد عليه الصلاة والسلام وإلى هو رسولك هاي تانكي سا قف عادي آيري تانكي سوكالي هكا إيه لا تجعلوا دعاء الرسول dcada arasuulidaloo idaafeeye masdaru mudaafun lifaacilihi waa ku bannaantahay masdaru mudaafun limafcuulihina way ku bannaantahy labadaba saxiix bay ku tahay masdaru mudaafun lifaacilihi haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa rasuulka hadduu kuu yeedho qof caadig oo kuu yeedhoo kale ma aha qofka caadigaee kuu yeedha de warkiisa inaad yeesho iyo inaad diiddo labadaa waad yeeli kartaa amaa rasuulka hadduu kuu yeedho inaad ajiibto waajib weye sida salaadda ay waajib kuugu tahaywaajib kuugu tahay rasuulka hadduu ku yidhahdo hebel ow kaa leh ama hebelow shaqadaa qabo salaadda siday waajibkuugu tahay ayaa yeeritaanka rasuulka inaad yeesho ay waajib kuugu tahay salaadda inay waajib kuu tahayba horta yaa kuu sheeg marka horeba sagaa kuu sheega soo maaha dee wax kastuu amro amar kastuu bixiyaa waajib weeye rasuulka amarkuu bixiyo waajib weeye oo waxaa la yidhaahdaa nusuusta qur-aanka iyo sunnada waxyiga weyaane amarka ay bixiyaan واجبن مو تصينيا وحصارف وكل حيو هدي ان لهلين واي الامر يقتضي الوجوب اذا اذا لم يصرفه صارف وهدي مصدر مضاف لفاعله لقد رسول كي يرتان كو يدين يرى يرتان يدين كو اسو يرتان واجب ان هذا واجب وياي واي مصدر مضاف لمفعوله هدي لقد رسول يرتان يدين كو ادو يريسان قف عادي يريسان هكا idinku sa isugu yeertaan hebalow baad isugu yeertaan inaa hebalow rasuulka waxaas looguma yeedho yaa rasuulaallaahi yaa xabiiballaahi ee yaa nebiyallaahi weligii ilaah ya muxamed mu uusan dhihin ambiyada kaleoo dhan min awal ilaa aakhir ambiyada qur'aanka uu sheegaa waa shan iyo labaatan nabi han iyo labaatankaa nabi nabiyullaahi muxamed mooyee inta kale magacoodu ugu yeedhaa rabbi subxanahu wa tacaala yaa ibraahiimu yaa muusa yaa nuuxu yyaa saalixu dhammaan magacoodu ugu yeedhaa ammaa nabiyullaahi muxamed calayhi asalaatu wasalaam weligii ya muxamed ma uusan dhihin ya ayuha alnabiyu yaa ayuha almuzammilu ya ayuha alrasuulu noocaas ugu yeedhaa rabbi subxaanahu wa tacaala sigoo ikraamayo oo darajaduu asaga siiyey uu ku ikraamayo dee adigoo bini aadam ah rasuulkaadii uu yahay oo dee ummaddiisa aad ka mid tahay ilaah siduu u sharfay rasuulka inaad u sharfi weydeed magaciisao qayaxan ugu yeerto ya muxamed aad tidaahdo idab darra wey wax loo baahan yahna ma aha waana rasuulka xaqiisii ood beel kaga dhacdo markaaad yeeritaanka aad rasuulka u yeedri dee idinkoo isu yeerayoo kale ha ka dhigina eed ikraamka rabbi uu siiyey siya yaa rasuulallaahi ugu yeera wakaa taa markuu sidaa noo sheegay rabbi subaanahu wa tacaala yaa wuxuu noo sheegayaa inama almuminuuna aladiina aamanuu bilahi wa rasuulihi waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu sooma ahin qolada mu'miniinta ah haddii arin loo wada fadhiyo iskama tagaana idan bay weyddiistaan qolada aan mu'miniinta ahayna munaafiqiinta ee ka warran ayagu qoladaasi ayagoo dhuumanayay baxaan rasuulkaidanka ma qaataan waxba ma weyddiiyaan dadka ishiisa intay iska qariyaan yay gadaal ka siibtaan aaaanaaaaocodkayaa ad شان كده قرين يلوها فرها فرها وده كصعوني. اللي كنا واحد وينه واحد سكت يروح أنت سكت سيان سألوا أركب. قال الله يا ومن هي هو منافقين هو وكا لا تجعلوها كي لنا دعاء الرسول رسل ك يري تانك ويدين أما يري تانك ويدنك وأدوي يريسان بينكم نحذي النحال وكل شيء هاي. كدعاء بعضكم بعضا قارك إن يريدي سو كله بعضنا قارك كلو يريه. قد يعلم الله ألا وحي الذين قال يتصلرون سيبني منكم حالا يديك إذ يدي كمدهين لواذا حالا يكوا إسقرين يوح كتو سيني فليحذرها كعب صدين الذين قال يخالفون خلافه عن أمره رسولك أمرك خلافه أن تصيبهم إن يكون عضو فتنة فتنة أحمد بن حنبل فتنة ذا وحي زي قلب جيسا للي حيو إسلام ماذا ورسولك أمر كيسا إن الخلافته هذا

qad yaclamu alla wuxuu og yahay maa waxaa antum idinku aad ku sugan tihiin calayhi dushi wa yowma maalin yurjacuuna la celinayo ilayhi alla loo celinayo fa yunabbi'uhum alla wuu warrami bimaa wixii camiluu ay sameeyeen wallaahu alla bikulli shayin wax kasta caliimun mid ogwey cirarka iyo dhulalka iyo waxaa dhexyaallo dhammaan ilaah baa iska leh addoomay asagaa abuuray addoommay u yihiin asagaa ku tasarrufaya addexdaa arrimoodba cid ku haysata lama arko cerka iyo dhulka ee waxa u dhaxeeye ilaah baa abuuray cid dhihi kartae hebel anaa abuuray ma jiro asagay addoommo u yihiinoo cid lale ilaahoo la wadaagtaa lama arko asagaa ku tasarufaayoo siduu doonu yeelayaa tasarrufkaasi laba qayb buu u qaybsamaa tasarruf kowni a iyo tasarruf tashriici ee sharci ah tasarufka kawniga a ruuade sida loola dhaqmo wyaan in la dilo in la noolayo in ani laga dhigo in aiir laga igo in la jiansio n laaaio dumaaga igoin raglaga digo siduu doonu rabbigu taaruaaukaarcigana waatakaaliita ni wuuu doonuu ku waajibinayaa wuuu doonuu ka arimaya wuuu doonuu u banaynayagaaleidudon agu aaii yuubdaadudoonwaagu rasuulka joogan weye calayhi salaa wasalaam oo uu nasahaya hadduu doono shay markii hore xalaal ahaa ayuu aaraamkadhigay hadduu doono a aaraam ahaa ayuu xalaalkadhigay haddii uu doono siduu doono asagaa ugu tasarrufaya tasarrufkiisaasi waxaa ka mida cidduu doonuu sarraysiinayaa cidduu doonana waa hoosaysiinayaa ee cidduu sarraysiinaya ambiyada ayaa ka midah ambiyada ilaahbaa fadilay ilaah baana karaameeyey oo nabinimada iyo waxyiga iyo diinta ku karaameeya nabiyullaahi muxamed uu kamid yahay calayhi salaatu wasalaam

camalkaas ay qabteen adduunyada markay joogeenna berri rabbi waa kula xisaabtamaya oo asagaa loo celinayaa asagaana abaalin doonawaka ina lahialla waxa u sugan maa maluuqa fi samaawaati cerarka ku sugan iyo walardi uaka kuwa ku suganba alla iskaleh qad yaclamu rabbi wuxuu ogyahay maa waxaantum idinku alayhi dushi aad ku sugantihin khayr iyo har midkaad ku sugantihin rabbi waa og yahay wa yma maalin yurjacuuna dadku la celinayo ilayhi alla loo celinayo